xafladan oo sii heersaraa loo soo agaasimay isla markaana lagu soo bandhigayay buugga shandarale uu qalinka u qaatay qoraa axmed cabdi garas ayaa waxaa lagu soo bandhigay hotel maasoori magaalada hargeysa waxaana bandhiga buuggaasi ka soo qayb galay mas-uuliyiin iskugu jirta aqoonyahan abwaan qoraa siyaasiyiin iyo bulshada qaybaheeda kala duwan ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay mas-uuliyiintii ka socotay asxaabta siyaasadda dalka iyo sidoo kale haldoorkii ka soo qayb galay xafladaasi waxaana hadalladoodii ka mid ahaa runtii sheekadii shandarale iminka intii daaka laga hadlayba wax badan ka xusuustaa shan marxaladood oo midiba mid ka daran tahay markaad akriyayso ayaad la kulmayso ood argagaxaad qaadayso shanta marxaladood ee ay u daqnayda waxay ka turjumaysay soomaalinimadeennii tafriirteennii reer guuraageennii dhaqankeennii siyaasaddeennii dowladnimadeennii wax wada lahaansho la-aantii dhammaan marka la soo wada koob waxaa kaaga soo baxaya khilaafkii ilaa lixdankii ilaa maanta sida dowladnimada wax loo kale oo loo wada lahaa runtii ma qalloocshe sidaa hore loo sheegay taytalo badan buu leeyahay waa nin mufakira mu'allif ah qoraa ah runtii cilmigan xidigiska inaa wax ka yaqaana iyo sugaanta iyo taariikhda iyo af soomaaligaba waana dadkaan inta badan jecelahay inaan soo shelay marka aanu iska sheekaysano inaanu waqti fiican wada qaadanno markaan la sheekaysto runtii inta la joogaba waxaan aada ugu faraxsanahay in somalilan ay halkan marayso maanta in debugaag loo dabaaldegay dhallinyaradii imika ay aada qoraalkii ay xoogga la saaray maantana anigu halkan waxaan kaga soo qayb galaa ma aan ku hadlaya anigoo qoraaya inta badanu koofiyado badan baan gashadaa kolba taanduunu baan gashadaa markaa xilligaan doonayo xilligaa jirta laakiin maanta anigoo qoraa ahaa laftirkaygu in aan fahmi karaayo muhiimadda qoraalku uu leeyahay iyo xanuunka ay leedahay in buug lasoo saara horta buug marka lasoo saarayo waxay ciyaaran maaha qofka waxay ka qaadataa waqhti aada u fara badan caalamkana marka la sheegayo waxaa la yidhaahdaa qofku markuu afar sanadoo jaamacada halka ka diyaarin lahaa iyo qofka buug soo saara waa isku mid haddaanu ka buug kaba xoog weynee marka qofka dee hal buug su qoraa wuxuu la mid yahay qofka digrii qaatay innaga waxaad mooddaa dad dhaqanku ku fudud yahay inaynu nahay markaynu innagu istilmaamayno dadkeena soomaaliga in yaroo fudud baa dhaqankeenna aynu ku bedelnaa dhaqankuna caalamku wuu ku faanaa caalamku dhaqankooday ku faanaan hiddahooda iyo dhaqankooda iyo waxay ku faanaan waayaha ay ku nool yihiin ayaa dunyada ku faantaa innagu laakiin waynu ka faanaa oo markaad iminka carabta eegto ninka carabkae markuu faanayo wuxuu ku odhanaya ana badwi waa meel ka dambaysaa ma jirto anugu nin badowa baan oo nin reer miye baan ibu ku faanaya innagu laakiin waynu ka faanaa waxaan tusaale yaroo kooban usoo qaadanayaa markaan aynu samaynayno xafladaha jaamacadaha xafladaha jaamacadaha markaynu samaynayno diraysa inaan lahayn baynu xidhannaa jaamacadda burco oo aan ku hambalyaynayo mooyaane jaamacadda burca ardaydoodu markay qalin jibinayaan waxay xidhaan dharkii hidda iyo dhaqanka inta kale waxay xidhataa dhar aynaan garanayn way ka faanayaan dee kuwaasaa labada ka sharaf badan oo ka qiimo badan aad na waan ugu hambalyaynaa runtii sheekada shandarale ku qornayd oo kale waxay qortayda ugu xiisaha badnaa waan xusuustaayo inan aada akhrisbo jeceloo jaar ahayn baa iyaduna markaad akhrido isoo gaadhisay oon iyadana dee si way ha iyagoo habaysan oo si isku raysasamaa si gacanta ku hayarno ahaantii mas-uul axmed cali garas ee mid baan ulahay axmed cali garas agwaanimada iyo majaajilaystka iyo marka laga yimaado qoraanimada artiis farshaxan buu ahaa aada u cajiiba ugu dambeyn waxaa halkaasi ka hadlay qoraaga buuggaasi axmed cabdi garas oo sheegay ujeeddada buuggan iyo nuxurka ka dambeeya waxaana hadalkiisii ka mid ahaa dadka laydhaho dadka joornaaliska ama qofka had iyo jeer wax soo qoran waxaa la yidhaahdaa warkiisa dadka akhristayaashiisa ababahaya waxaa laga yaabaa wayna usoo aqoonaya taraada waxaan soo qoray inaa meydaa boodanti markaa maanta ka faafahin maayo barwaaqo saalax ismaaciil kalsan tv hargeysa